isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aan maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortagay baarlamaanka dalka Itoobiya, isla markaasina su'aalo la weydiiyey, isaguna khudbad halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay arrimo badan oo horay uusan u sheegin, oo ay ka mid tahay in dhibaatooyin iyo xadgudubyo ka dhan ah bini'aadminimada ay ka dhacaan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, iyo weliba arrimo kale oo la yaab leh oo Abiy Axmed markii labaad afkiisa ka soo baxay arrimahaasi oo ah in Abiy Axmed meeshii uu maro uu roob ka da-o isaga oo sheegay in maalmo dhaweyd oo uu aaday qaybo ka mid a gobolka Oromada ay roobab ka di-een deegaanadaasi, isaga oo mar horena sida la xusuusta sheegay xilligii uu dalka Jabuuti uga qaybgalayay shirka midowda Afrika in Jabuuti intii ay ku sugnaayeen ay roobab di-een, isaga oo hadal jeedinayay markii uu kasoo laabtay dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in socodkoodu uu ahaa mid barakaysan, isla markaasina Jabuuti oo inta badan aysan roobab ka di-een xilligii ay tageen ay roobab xooggani ka da-een. Sidoo kale waxa uu sheegay in daraad iyo tii ka horreysay uu deegaano Oromiya ka mid a ay tageen intii ay deegaanadaasi joogeen in roobab xooggani ay ka da-een, isaga oo sheegay in roobabkaasi ay ahaayeen kuwa baraka ah oo iyaga la socday, sida uu Abiy Axmed hadalka u dhigay isaga oo baarlamaanka dalkaasi ka hor hadlayay. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dembiyo dagaal ay ka dhaceen deegaanka Tigreega walow aysan ahayn sida ay reer galbeedku u buunbuuninayaan, waxa uuna sheegay in kufsi iyo boob deegaanka Tigreega uu ka dhacay. Abiy Axmed ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada qiimeyn lagu samaynayo, waxa uuna xusay in tallaabo laga qaadi doono saraakiisha dembiyadaasi kullu kale. Waynu ognahay arrimo aynan ku talagelin oo aan ahayn kuwii aynu ciidamada u diray, ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Tigreega waa la buunbuuniyey oo reer galbeedka iyo saxaafadooda ayaa cirka geeyey. Innaga ayaa la xisaabtamayna dadkii dhibaatada ka geystay gobolkeenna Tigreega, balse ma ogolaanayno in cid kale ayna soo farageliso. Raalli kama nihin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah. Kufsi iyo boob iyo barakicin ayaa intaba ka dhacay gobolka Tigreega, balse waxa aynu ku raajoognaa kuwii ka dambeeyey, ayuu Abiy Axmed sidoo kale sheegay. Xubna ka mid a baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay weydiiyeen su'aalo ay ka mid ahaayeen sida tan: goorma ayaa la joojin doonaa istiirbeegsiga lagu hayo axmaarada? Waa maxay sababta looga hortagila yahay dhibaatada gaarka u noqotay dadka kasoo jeeda axmaarada? Waa maxay sababta loo badbaadin la yahay hantida axmaarada ee la beegsanayo iyo bulshada la barakicinayo? Su'aalahaasi waa qaybo ka mid a soo jeedinadii dhinaca xil dhibaana la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan qowmiyadda axmaarada, balse jawaabtii Abiy Axmed uu ka bixiyey iyo warbixintiisa oo dhammaystiran gadaal ayaynu ku eegi doonaa hadduu alla idmo. Balse inta aynan ka bixin warbixinada ku saabsan dhinaca Abiy Axmed, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: dagaalku waa musiibo, dagaalku waa khasaare, dagaalku waa mugdi bilaal la idhaa, adduunka uma wanaagsano in la islaayo ama la dagaalamo. Hadalladiisii sidaasi ayaa ka mid ahayd iyada oo la xusuusto dhowaan markii weerarka lagu qaadayay gobolka Tigreega, Abiy Axmed inuu sheegay ama uu yidhi: dadka aan dagaalka aqoonin ayaynu baraynaa sida loo dagaalamo. Haddana waxaa maanta hadalkiisa ka muuqatay sida tan. Dhinaca kalena, Abiy Axmed oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen qaybo ka mid a baarlamaanka dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in waddanka uu hoggaaminayo uu xilligani barwaaqo lugaha la galay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalku dhibaato badan ku jira, haddana horumar ballaaran uu sameeyey lixdii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in wax soo saarka dibadda loo dhoofiyo uu kordhay 121%. Dhanka kale, waxa uu sheegay Abiy Axmed in 8 bilood ee lasoo dhaafay dhaqaalaha gudaha laga ururiyey uu gaaray 191 bilyan, waxa uuna sheegay inuu aad uga badan yahay markii la eego midkii sanadkii hore la helay. Abiy Axmed ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya barwaaqo ay ku socoto, horumar ballaaranna ay sameeyeen, isla markaasina waddada hadda u xaadhan ee uu doonayo in dalka uu ku hogaamiyo ay tahay middan hadda dalku uu lugaha la galay oo a barwaaqo, qorshaha u degsanna uu yahay mid horumar tayo leh oo la taaban karo lagu gaari karo. Abiy Axmed oo hadal dheer jeediyey, su'aalo badanna la weydiiyey, ayaan hadduu alla idmo wararkeenna dambe khudbadiisa qaybiha ugu muhiimsan ku soo ururin doonaa.
dhanka kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa ergay gaara waxa ay u magacowday dalka Itoobiya. Ergayga gaarka ah ee uu Maraykanku u magacaabay dalka Itoobiya ayaa habeen hore soo gaaray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Magacaabista Chris Collins waxaa ka horreysay fariin qaylinaysa oo kulul oo uu Maraykanku u diray Abiy Axmed. Ergeygani ayaa waxaa la filayaa in Itoobiya uu kala hadlo soo afjaridda colaadda gobolka Tigreega iyo arrimaha sohdimaha ka taagan. Collins ayaa waxa uu saaxiib daacada u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, waana markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay ergey gaara iyada oo safaarad ku leh ay u magacaawdo dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee ergeygani looga fadhiyo in ay tahay in uu wax ka qabto arrimaha dhibaatada ah ee laga soo sheegayo gobolka Tigray ee dalkaasi Itoobiya, iyo guud ahaanba sistamka Abiy Axmed uu ku hogaaminayo dalkaasi, iyada oo dad badani ay sheegayaan in sistamka Abiy Axmed iyo Shiinaha la doonayo inay faragelin uu Maraykanku ku sameeyo. Dhanka kalena dowladda dalka Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay cunaqabataydii shalayto ay sheegeen inay midowda Yurub kusoo rogeen. Eritrea ayaa si weyn u cambaaraysay waxay ku tilmaantay go-aanka bahdilka ah kadib markii midowda Yurub uu cunaqabatayn kusoo rogay xafiiska amniga u qaabilsan dalkaasi arrimo la xidhiidho eedeymo ku saabsan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa waxaa lagu sheegay inaysan aqbalaynin cunaqabataynta waxba kama jiraanka ah ee lagula degdegay. Waxay sheegtay in go-aankani la doonayo in lagu dhibaateeyo Eritrea isla markaasina laga leeyahay dana qarsoon oo weli aan la shaacin. Midowda Yurub ayaa cunaqabatayn kusoo rogay xafiiska dowladda Eritrea u qaabilsan amniga oo uu ku eedeeyey in uu dambiyo iyo tacadiyo aad u xoogan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha uu ka geystay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea waxa ay sheegtay in midowda Yurub uu doonayo in xiisad uu ka dhex abuuro Itoobiya iyo Eritrea isla markaasina awoodda dib loogu soo celinayo maamulkii Tigreega wadamada ka riixaya midowda Yurub sida Eritrea ay ku eedeysay. Ciidamada Eritrea ayaa waxaa lagu eedeeyay inay tacadiyo baahsan ay ka geysteen gobolka Tigreega tan iyo markii dagaaladu ay ka qararxeen halkaasi bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay. Eritrea ayaa waxaa lagu eedeeyay in ciidamo ay geysay Tigreega si awoodda looga tuuro TPLF, balse dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa labaduba arrintaasi beeniyay inkasta oo maamulka ku meelgaarka ee Abiy Axmed oo gobolkaasi u magacaabay ay sheegeen in Eritrea ciidamadeedu ay gobolkaasi ku sugan yihiin ayna dhibaatooyin ka geysteen. Dhanka kalena Soomaaliya, wararka inuu ka helayno ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan geysay gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolkaas. ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowaanta laga dejiyey gobolka Gedo ayaa qaybo ka mid ah gobolkaasi ka bilaabay howlgallo cusub. ciidamadani oo badanaa ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo, halkaasi oo shalayto safar dhanka dhulka ah ay ku tageen. howlgalladani ayaa la sheegay inay lagu beegsanayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo mararka qaar weerarra ku soo qaada deegaanada, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta gobollada jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya Bakaal Kooke oo howlgallada ciidanka hogaaminaya. ayaa waxa uu sheegay inay ujeedkooda uu yahay sugidda amniga iyo ka hortagidda weerarrada ururka Al-Shabaab. sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab aysan joojinaynin marnaba ilaa laga sifeeyo deegaanadaasi oo laga xaqiijinayo amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Balad Xawo. deegaanada ku teedsan Balad Xawo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weerarro kala duwan oo ay fuliyaan dagaalyahanna ka tirsan kooxda Al-Shabaab. howlgalladani ayaa imanaya xilli maalmihii u dambeeyey laga deyrinaya ciidamo horleh oo ay dowladda Soomaaliya geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo weliba degmada Balad Xawo, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ay si weyna uga hor yimaadeen. dhanka kalena wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jaran ayaa waxaa la sheegay in wada hadal uu kula jiro dowladda Soomaaliya. wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jaran ayaa shaaca ka qaaday inuu bilowday wada hadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo. Jaran oo wareysiisiiyey BBC-da ayaa waxa uu qiray in haatani wada hadal la hoose uu kula jiro dowladda dhexe oo uu horay ula dagaalamayay kadib iska hor imaadyo ka dhacay
degmada balad xawo wasiirka amniga jubbaland ayaa sidoo kale wadaa hadallada socda la mid dhigay kuwa magaalada muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sidoo kale waxa uu indhaasay ku sii daray in uusan jirin wax heshiisa oo ilaa iyo hadda laga gaaray wadahadallada u socda isaga iyo dowladda federaalka ee soomaaliya sida aynu xogtani ku helnay wadahadallada ayaa waxa ay u dhexeeyaan saraakiil ka socota hay-adda nisa iyo xubna matalaya jaran iyada oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii uu ula heshiin lahaa dowladda dhexe ee soomaaliya uguna soo noqon lahaa magaalada bared xawe ee gobolka gedo halkaasi oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed arrintani ayaa haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa axmed madoobe oo weyn doona guud ahaanba gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya si kastaba tee janan ayaa horay loogu xiray magaalada muqdisho isaga oo markii dambe ka baxsaday gacanta dowladda dibna ugu laabtay magaalada kismaayo isaga oo markii dambe u wareegay dhanka gobolka gedo kadibna dagaalla ka bilaabay deegaanna ku teedsan degmada bared xawo dhanka kalena dowladda dalka maraykanka ayaa waxa ay fariin u dirtay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada safiirka maraykanka ayaa fariin culus oo ku aadan ismariwaaga siyaasadda soomaaliya u diray madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada safaaradda ayaa ugu baaqday madaxweyne farmaajo in uu xaqiijiyo si buuxda in looga wada qayb galo shir madaxeedka doorashada isla markaasina u dhammeeyo heshiiska doorashada halka ay madaxda maamul goboleedyadana ugu baaqday in ay ka qayb galaan iyaga oo aan shuruudo horudhaca hor dhigaynin shirkaasi qoraalka maraykanka ayaa yimid kadib markii shirkii afesonia ee maalinnimadii shalay tan lagu ballansanaa uu qabsoomi waayey kadib markii ay diideen madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland iyada oo ay ka qayb galeen keliya madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha isaga taabacsan waxaan ku boorinaynaa farmaajo inuu xaqiijiyo ka qayb gal dhammaystiran oo ku aadan shir madaxeedka una soo dhammeeyo heshiiska doorashada waxaynu ku boorinaynaa si ciidani iyo axmed madoobe qoorqoor cali guudlawe iyo lafta gareen in ay ka qayb galaan iyaga oo aan wax shuruuda ku xidhin kulanka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka ayaa lagu yidhi qoraal ay dowladda maraykanku soo saartay dhanka kalena midowda yurub ayaa cunaqabatayn kusoo rogay qaar ka mid a madaxda dalka eritrea oo loo haysto inay dhibaatooyin ay ka geysteen gobolka tigreega ee dalka etoobiya midowda yurub ayaa qayb ka mid a hogaaminta eritrea kusoo rogay xayiraad dhanka safarka ah sidoo kalena waxaa hantidooda lagu soo rogay inaysan dhaqdhaqaaqin si toosa iyo si dadban intaba cunaqabataintani ayaa waxaa loo sababeeyey maadaama oo ay gabood fallo ka geysteen xuquuqda aadanaha ka dhanka ah gobolka tigreeg isla markaasina la og yahay inay sirdoonka dalka eritrea ay dhibaatooyin aad u daran ka geysteen gobolkaasi laguna qasban yahay in arrimahaasi lagala xisaabtamo midowda yurub waxa uu go'aansaday inay mas-uuliyiin iyo sirdoon ka mida dalka eritrea ay cunaqabataintaasi kusoo rogaan dhinaca kale waxaa xusid mudan inay midowda yurub iyo maraykanku etoobiya ay ka joojiyeen taageero badan oo ay siin jireen go'aankani eritrea lagaga qaaday ayaa isaguna waxa uu kusoo degmayaa xilli lagu eedeynayay inay dagaalkii waqooyi ay ka qayb galeen isla markaasina gaboodfalla ka dhana xuquuqda aadanaha ay ciidamada eritrea ka geysteen gobolkaasi tigrey dhanka kalena dalka tanzania shan qof oo isku qoys ah ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen isbuurashada shan xubnood oo hal qoys ka koobnaa ayaa waxa ay ku geeriyoodeen isbuurasho xilli ay kumanaan qof isugu soo baxeen garoonka uhuru oo ku yaala magaalada darasalaam ee caasimada ganacsiga ee dalkaasi tanzania dadkani ayaa waxa ay ka qayb galayeen sagootinta meydka madaxweynihii hore ee dalka tanzania john magalufi oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaaladaasi denis mugawi oo adhibane ayaa waxa uu sheegay inuu waayey xaaskiisii laba caruura adeer iyo gabar uu abti u yahay intaasi oo dhammaantood ku wada dhintay isbuurasho xilli aas loo samaynayay madaxweynihii dalkaasi master mutua ayaa waxa uu sheegay inay wicitaan uu ka helay nin uusan aqoonin oo garoonka isbuurashadu ka dhacday kasoo qaaday boorsada xaaskiisa waxaana mar dambe uu helay meydadka dadkaasi ehelkiisa wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay ugu yaraan afartan qof ay naftooda ku waayeen isbuurashada hase yeeshee wararkaas xaqiiqadiisa oo dhammaystiran ilaa iyo hadda ma aysan soo bixin taliyaha booliiska ee daarusalaam oo lagu magacaabo lazaar mamba ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay inay arrintani uu kala hadli doono maalinta talaadada ah oo berita ku beegan isla markaasina uu caddayn doono sida uu wax u dhacay dad badan ayaa aaminsan inay tiro aad intaasi uga badan ay ku dhinteen halkaas kadib
markii dad aad u tiro badan oo isku soo baxay isuguna soo baxay sabootinta iyo aaska loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalkaasi ay isbuurteen. Wararka qaarna ay sheegayaan in dad 100 qof ka badan ay ku dhinteen, 10,000 oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Daarusalaam maalintii axad ahayd si ay ugu gacan haadiyaan madaxweynihii geeriyooday oo naxashka isaga oo lagu wado magaalada lagu dhex marinayay. Maydka ayaa markii dambe loo duuliyay magaalada caasimada ah ee Dodoma, halkaasi oo maanta lagu aasay duco qaran ayaana loo sameeyey, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda wadamada Afrika. Waxa uu dhintay isbuucii hore isaga oo da'diisu ay tahay 61 sano jira. Dowladda ayaana sheegtay inuu u geeriyooday wadna xanuun ku soo booday, laakiin mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu u geeriyooday cudurka COVID-19.